daawadayaal qeybtan waa qaybta saddexaad ee wararka wacaalaha dhinaca dunasaeda dunidao dhan qodobada dawadaana qimaha leh wararka fari kama qodna waa saddex iyo tobankii bishii nofembar waa labaatan labaatan iyo saddex doolshana qimaha leh waagainkagan dunio dhan daawadaya wararka iyo wacaalahadhinaca duasda ee dib idinku celiya dagaalada aadka u ba-an ee weli israail halkaasi ka wado ayaa u eeg kuwo aysan gebi ahaanba sidii ay doonaysay o dhan aysan noqonin inkasto inaga noo muuqato burburka aadka u xoogan iyo dibatoygeakugadaaaaa mayabark ay u muuqato madamaan sawiaark ra kar marka wararka dhexdhexaadata in laga gacan sareeyo a la caabiyay xamaasiyiinta hadana marka xaqiiqooyinka dhabta ah iyo dadka fogaan araga ee xogta dhabtahaya ay ka warama ugu weyn ee dhinaca sirdoonka wadan kasta wuxuuleeyahy warbaahin dhinaca diniaasiyada iyo sirdoonka u qaabilsan oo looga dameeyo wararkana laga qaato dabcan mark nto laguna xushmeeyo inay iyagu fahamsan yihiin ama haystaan khubaro iyo wariyaal aqoon uleh inay fahmaan sida aysugu xidan yihin waa kalolabo wariyaashu inay war sheegaan iyo warka inay fahmaan waa kaladuant sidoo kalea dadka fahasiiyaanoo falaneeyaan waa two different way waa laba arimoo kala duwa aduunka ohan wargeysya aya leeyihiin dalka turkiga o kale waa tqaan daily sabax qmareykanka ayaa ugu wargeysyada dhinaca wararka sirdoonka keena ugu badan new york times kamida wall street journal wargeyska loo yaqaano axes iyo sidoo kale warbaahin kale oo layiraahdo dabcan washington post haddaba mid kamida wargeysyada ugu waaweyn ee israaiiliyintu ay leeyihiin ayaa soo bandhigay

aniga dad badan baabagu wei lagmana siis maaatiintaa wararkaa waa sheergareenah laakiin kamay fakerin wakhtigan iyo hawshan iyo dhaqaalahan gelaya iyo muuqaalada la iibsanayo iyo wararka qaarkood lasoo iibinayo iyo waxaasoo d kolka wargeyskan waxa uu ciwaan oga dhigay markuu sawirkaasi soo saaray oo saraakiisha dagaal ujooga ah iyo netanyahu oo ismashquulinaya cadhana wejigooda ka muuqata ayuu wuxuu yidi natanyahu waxa uu doonayaa in uu garaadasiiyo gebi ahaanba guul aan jirin ayuu yidhi oo aan ka jirin qaso tani waa xogtayda siyaasadeed ee markaasi qaadaa dhigista falanqaynta ayuu yihi wariyaha caanka ah ee la yidhahdo nahub bernia ee reer israeil

lakiin wuxuu abbaaray qodobka ugu muhiimsan oo ah inuu keeno xogo badan oo inagu aynaan ogeyn wuxuudsalhaan xamaas awoodda ugu badan ay isku halleeyaan military ma taqaano xogta wuxuu ku saleeyay inay taasi tahay godadka gormaan anugu idinku yihi warkaas

waaa soo labay times of iral waa uu yii waryahana waa waryo caanaba barti twittera ata aragteen nahm barnialaya wuxuu yii marka aan kudhex geeyo aa w waa meesha ka jira cutubka ugu weyn ee maamulo ayuu yii qeybtan waxaa loo yaqaanaa buu ii taliska sare ee u hogaamiyo wiilka la holi waayey e lafdhabarka waaa loo yaqan si kale ayu the papon of the supreme command ama kooxda lafdhabarka ee taliska sare waxaana hogaamiye ayuu ii wiilka la huli waayey ee yaya sinwar sinwar iyo raggiis miyaa la hayaa maya weli waa ka shaqeynanaabe igu dhehan bui markaan weydiiyey anaga waxaan ku uri bu ii kama shaqeynaysaan mana helaysaan waayo iyagu waxay degan yihiin dhulka hoostiisa waxaana jira rag madaalayaalah oo wuxuu yii dhulka afaafka meelihi laga heli lahaa ku gadaaman oo dhimasho diyaaro ah taasoo aan si fudud intay ciidamada israiil qulqulaan oo istaba yaacaan ay godkaasi u galaan iyagoo lugeynaya aysan suuragal ahayn wakhtiga dhow xataa dagaalkood u dheeraada wuri wuu qaadaa dhigay isla markaana wuxuu keenay caddaymo uu ku taageeray arintaasi wuxuuna sheegay arrimo dhowra wuxuu yidhi tusaalahaan مالمي أن وحد أركي سيمو دجال عادو أن وحنا إسرائيل هي كتير ما دجال أن يها كم طميستي إنه يها كي حماس لقصوا إن لها إنه يها من لقصوا أفجونا يأيوري أهم بق كحماس لو فرنا أن أيوري أفطوبنا أنت ما ميل أركي سيمو دي برنيه هالطبع أنت وما دعن ما ردي عدوان دجال كمركا قوش وشجرة نتنياهو حاجة أي كذب مدة أيوري طبعاً ده نا وحنشكك أو إسرائيل مسيح من دونتها tow ama ma ka ahaa doonta brshark iyo adaadisa wn kusoo socda udhiban tahay ti maraknoo qarka u saaran inuu ku dhawaaqo dagaal joojin iyo abad joojin ayuu yii si loo helo dadkan ay israawooda kusoo furo weday loona soo damintawardadoasooyabasourdaykumanrrnia wuuu yii gebi ahaanba hubantilaaan kale ayaa cidmadaralku gadaaa taasoo ah warma gaari kartainw iyoraggiisa waarun ayuu yii way la edeen qaar ka mida raggii ayuui wariorska ama raggii dagaalyahanada ahaa iyo qaar kamid ayuui hogaamiyaashii kaknaa ee ururka hamaas laakiins taas meesha kama saarin ina dagaalka sii wada erayada layaab kale isticmaalay iyo taducyada cajiibka ayay kamid tahay qoraagan marks wararka sirdoonka iyo falanqayntasameeyey wuxuu kaloo sheegay inuu xog ka ogaaday in gabay ahaanba cutubka uu yayasinwar hogaamiyo ayyihiin rag nool oo wadaladan

ayuu yii dagaal guul ah oo dhulkakugaano taasi ma dhacowaxana taasi u baahantahay in qof kastaa waaa liy guul ah inoo a ayi in qof kasta oo nool oo maanta inalaga haysto inaloo soo daayo taasa guul inooga dhow ayuu yii inan dhulka wax ku horeene war hooy ma ku tuuntuunsana in wadamada qadar iyo maraykanka waqti la siiyo lagana joojiya xabada xamaas iyo dadka reer falastiin inagana wix inoo nool ainoo hayaan